xidiga Man City ee Riyad Mahrez oo laba gool u dhaliyay kooxdiisa. Xidiga Man City ee Riyad Mahrez oo laba gool u dhaliyay kooxdiisa kulankii xalay ay ku garaaceen kooxda PSG ayaa dhigay rikoor cusub isagoo mid kalena oo uu heystay si domain u berbereeyay. Mahrez ayaa kooxdiisa u diray finalka tartanka Champions League oo markii ugu horeysay taariikhda ay gaadhay, waxaana Pep Guardiola iyo xidigihiisu ay ku riyoonayaan in ay ugu dambeyn kooxdan ku hogaamiyaan Champions League oo aanay weligeed hore u qaadin. Labo gool oo waxale u seexay iyo mid uu toddobaadkii hore guusha ugu gaamiyay kooxdiisa ayaa Riyad Mahrez uga dhigan inuu saddex gool ka dhaliyo kooxda PSG, kelidiina uu ku filnaaday in uu noqdo dhaliye quusta ka dhigay Neymar, Mbappe iyo xidigaha kooxda Real France ee PSG. Goolasha uu xalay dhaliyay ayaa waxa Riyad Mahrez uu ku galay taariikhda diiwaanada kubadda cagta, waxaanu jabiyay rikoorka Brahimi oo gool dhalinta Champions League, kaas oo hore laacibkaasi reer Algeria uu haystay goolasha ugu badan ee Champions League uu dhaliyo ciyaartay reer Algeria. Brahimi oo dhaliyay 8 gool ayuu toddobaadkii hore soo qabtay Mahrez, waxaanu ku dhaafay goolashii xalay, isagoo hadda ciyaartayga reer Algeria ugu goolasha badan leh uu noqday Riyad Mahrez, waxaanu dhaliyay 10 gool. Waxa kale oo Riyad Mahrez u berbereeyay rikoor uu hore u haystay si domain oo gool dhalinta kulamada semifinalka ee Champions League. Laacibka Liverpool ee si domain ayaa hore u ahaa ciyaartoygu u horeeyay semifinalka Champions League gool ka dhaliya labada ciyaaroodba, isagoo u dheelay koox Ingiriis ka dhisan. Waxaana soo qabtay Mahrez oo labadii ciyaarood ee PSG shabaka soo taabtay, waxaanu sidaasi ku galay taariikhda Champions League.